kusoo dhawaada daawadayaal wareysi aan la yeelanay gudoomiyaha degmadaasi deemeed mudane Suleemaan isla markaasina uu kaga waramay xaaladda nabadgelyo iyo waliba sidoo kale mashruucaha guud ee laga fuliyay degmada muddadii dabcan degmadaasi ay jirtay ama la aasaasay gudoomiye soo dhaw bal mar kore waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda nabadgelyada ee degmada deemeed walaal daahir aad baad u mahadsantahay waan la waayay waarkiisii fursadan aad u siiseen aan kaga warbixinay xaaladaha nabadgelyo ee degmada iyo dhinaca warbixinta iyo go-aankii mashaariicaha heer deegaan ka jira degmada fursadan aad u siiseen inaan kaga warbixiyo aad baan ugu mahadsanahay nabadgelyada run ahaantii waxa weeye si guud degmada hadda xaaladdu iska beddeli tahay laakiin waxa weeye todobaadkii hadda waxaan farta waxay samaysay inay soo weerarto xoolihii soo fara waxa weye nusay gasho cadadii kasoo fariyay laba dhinac bay naga soo weerartay dhinaca xarunta qaraf degmada dhanka qabalihii madaxiyaad dabcinka dabasi jirin dadkiisa xadan kalena fogkan madalana ado ari soofida iyadii meel usii galeen marka nabadgelyihii dagaalkii runtii foolka foolka ayaa caadiga xadi mooda oo meedna hanfarkeeda dagaalka iskula jirnada gudishay oo hadda ay qaadatay qorsho ah meelaha xoolo dhaqatadu kasoo fagaan umada kasoo wajahda si guudna nabadgelyo dadka madaxgelyo ballaaran baana wadnaa inay dhinac walba ka fuujignaadaan maadaama cadowgu daga laftigiisa qorsho ballaaran nala maagan yahay sidaan ka warqabno gudoomiye degmada deemeed waxay ka mid ahayd labadii degmo ee ugu dambeysay ee dabcan deegaanka soomaalida laga aasaaso ilaa iyo hadda degmada maxaa mashaariica oo ka hirgelay oo laga hirgeliyey maxaase socdo oo hadda eed inoo sheegi kartaa isaga qaybtii finishingiga maraya oo run ahaantii meelaha adigu muddo in ma laba bilood inuu kusoo gabagabado aanu doonayno mashruuca hadduu dhamaadana wuxuu ka tari doonaa baahida weyn ee dhinaca run ahaantii daawaca iyo daweynta maalaranka iyo dadka xakli ku nool ee shacabka ay ka faa'iidaysan doonaan bulshadan waxa kaloo jiro karab ceel siga oo ka tabay xafiiska bulshooyinku oo run ahaantii iyo gelintiisa inay u sameeyeen xidadkii madatarbangeliyadii la dhamaan jiray jeendada ayaa dumeed bayhayad oo la xidiidiyey jeendadana hadda waxa weyaan waa la xidiidiyey isbuucan dhexdiisa walaal oo tijaabadii bay bilaabantii xafiiska ka soo dhameeyeyday xarabeynaynaa weygan dhexdiisa inay xadka jarta uu kusoo qaybmaaduu ilaa yidhaahdo isbuucaan arrintii wuxuu bulshada ka tari doonaa baahi badan oo biyaha loo qabay sidaalka faraha badnaa run ahaantii oo miyaaniyad badan naga baahnaa cilaa sodogooda hayana naga raysan doonaa rajeynaynaado waxaa kaloo jira waddo kasoo baxdo degmada maayisa soomaali oo dhinaca najo qabalaha la dhahaatay geedogaasii dhaqan soo marto oo ilaa madana camala naga soo gasha iyada mashruuca ay sidalilaa ka jira waxa weyaan wax badan oo baahiya ah oo markay rogo kudaan run ahaantii kadib mootaa jira oo rashinada hadday tahay bulshada soo maraysa madaxda qabaleego oo deekada geedaashooda galaan wadadaasi iyada mashruuca ay rajaa ka jira oo sideeda ugu socdo mutaxabashadiisana waan tegnay waa xaga qabtana waa rajeyni naxdiin ahay ka qoro wax mashaariicana intaasaa jirta walaal aad baad umaadsantahay gudoomiyaan waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo fursada qaaligeed noo hortay kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha degmadaasi deemeed oo khadka telefoonka goor si wareysu noogu waramay isla markaasina ee kawaan ka wareysanayna xaaladda nabadgelyada degmadaasi iyo weliba sidoo kale guud ahaan mashaariicaha ka socda degmada deemeed oo ka mid a degmooyinkii dhowaan xukuumadda deegaanka soomaalidu ay aasaastay intaasi aan ku saabmeelaynaa nabadgelyo